lagu biro sheekadana ee dhaaftay dadka dhanna ugu mashquuleen oo subscribe kuna yiro nabti aadaa u murtay kuna fiican mugta la yaab inoo noqdo oo wacaa meel kasto akoon kastaa laaliga aynaayo aadaa ugu maxay marka baabujeena day oo waxay u dhahan saaxib saasa eesato marka uuda dadka ugu soo jeesteena maxaa la sameeyaa waxaan dhaa fikir waxaa rabaa oo dadka indhahooda iga jeesan karaan i sameeya ahay hadaada gabadhan kale xda dheh mataqaanaa maadaama uu qalab ay gashay iska daaya camal ma fahamta oo mataqaanaaniga dil dil lahay caawo oo cajabiye baa saasaa keento dadkiina xanaaqaan laakiin ma ahan wax oo baabujee uu ku talagal oo anig igu xumeyna laakiin hadallada askeeni waaya xumaaday oo ku hadlayaan hadallada dadka ka xanaaqee ma fahamta ani waxay iga ahayd indhaha daahir oo gabadhaa waa qaldan tahay daahir gabadhaa waa qaldan tahay daahir almar aan hadlo ani waa sidaa idin sheegay ani biniaadan qof biniaadan weligay ma dulminin mana dulmin dooni haddii caawa xataa daraaddeed wax iigu dhici lahayeen ani qof biniaadan uga sheegi lahayn laakiin daahir adiga qof walaalkayga tahay aniga igu weyn waxba kaama qarin karin runta waxay tahay horan waan kugu sheegay haddana waan kugu celinaa war ani saaxiibtee waa youtubekiigda ila soo kicisay haddii sabskrabna aniga legala laab iyada la wada siiyo ana caawa wax ma ka dhihin lahayn intan waxaan u sameynaa si ilma indhaha dadka ay ugu jeestaan anigana wax walba liyo dhaho wax kasta u dulqaadanaya ani meeqa erayo caayal ii soo qoro waa isaga dulqaadanaya intaas waxaan u sameynaa saaxiibtinimo daraaddeeda way halaabi kartaa saaxiibtinimada way xumaan kartaa wax walbaa dhici karo qaabka annaga wax u aragna qaabka fiicana u arki kartaan waad naga waayo aragsantihiin waxaan waa nooga horeysiin waad noo sheegi kartiin waad nacnaanan kartiin laakiin aan qof binaadan kuma gardaroonaayo qof binaadanama aflagaadeyna wax alla waxa ardinaad way dhigi karaan baabujey ani orta saa u ahaashay waa kala laboosi oo ma aha oo odaynimaa ma aha micnaha gabadh in la yidhaahdo oo annaga qabiilkeena meel afu fiican